kulan wanaagsan daawadayaal meel bad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idin soo gaaray ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed oo gabi ahaanba burburay iyo waliba in qayb ka mid ah ciidamadaasi uu kala siibanayo qabiilaadkoodii iyadoo maanta garoonka aadan cadde ay buux dhaafiyeen qaar ka mid ah ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu kala siibanayo qabiilaadkooda adoo maxay tahay sababta ka dambaysa in ciidankii qaranka uu qabiil isku beddelo warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa dhinaca kalena mid ka mid ah askarta ilaalada uu ahayd taliye odowaa oo asagu la sheegay in gabi ahaanba taliyaha uu khaarijiyo islamarkaana ay u soo xilsaartay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya hadaba maxay tahay sababta in ku kalifaysa in dowladdi Soomaaliya ay u kala siibato in gabi ahaanba saraakiishii indhaha u ahayd ciidanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay khaarijiyaan iyadoo weliba eedii horey ee ahayd taliye Farxan Qaroole waxaa dilay dowladda federaalka Soomaaliya ay taagan tahay ayaa haddana waxaad moodaa in ay soo baxayso warar waaweyn oo la xidhiidha in gabi ahaanba saraakiisha ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya siyaabo kala duwan rabo in lagu laayo dhanka kalena wadamadii carabeed ee kasoo horjeeday kacdoon ka curtay gudaha dalka Soomaaliya oo maanta soo bandhigay ciidamada tira badan oo Soomaaliyeed kuwaasi oo calooshood u shaqeystayaal siyaasiyiin ah ay u qorayaan hadaba ciidamadaasi wadamada carabeed ay ka qornayaan gudaha dalka Soomaaliya maxay yihiin damaca loola jeedaysa maxay tahay warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya oo warbixin ka soo saartay kacdoonkan fashilka u muuqdo kaasi oo maalmihii ugu dambeysayba gabi ahaanba qabiilaadku ay iskaga baxayeen jiidda hore ee dagaalka uu ka socday iyadana war dheeraada ayaa kasoo baxay waxaan dhinaca kalena eegi doonaa mahad salaad oo markii ugu horeysay kasoo muuqday mid ka mid ah furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab weliba waxaa soo baxaysay in mahad salaad uu waddanka Qatar u tagay sifo uu halkaasi gabi ahaanba wadoolada Qatar uga dhaadhiciyo in Fahad Yaasiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ayagu ku sugan waddanka Qatar ay usoo gacangeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaasi weliba kuwa kale faahfaahsan ayaan halkan ugu wadaagi doonaa haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barnaamijka Shisheer Gare oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto haddii aynu ku bilowno dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamadii ugu badnaa oo qabiilaysan ka daabushay gudaha magaalada Muqdisho waxaa la arkay garoonka aadan cadde in beelaha qaar ay halkaasi ka qaadiyeen ciidamada u tira badan kuwaasi oo hub iyo weliba saanad military wato hadaba ciidamadani maxay yihiin maxayse uga dhigantahay dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay sababta ku kaliftay in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidankii qaranka oo 5 sano u dambeysayba dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ahmiyad xoogan ay gelisay in maanta uu isku bedelo mid qabiilaysan isla markaana ciidamadaasi ay u socdaan in qabiilaadkooda ay ka garab dagaalamaan kacdoonkan ka urtay gudaha dalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba la sheegay in maanta uu yahay mid gabagabo ku dhow xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay kacdoonkaasi magacyo badan ay u bixisay isla markaana ay ku sheegtay in kacdoonkani uu yahay mid argoosiya isla markaana lagu argoynayo dadkii dhibaatooyinka kala duwan ee kasoo gaadheen qaraxyadii isdaba joogaha ee dalka Soomaaliya ka dhacay 10 sano u dambeysay barnaamijka waxaa qayb gala saaxiibka Santaag oo isha ku haya qodobadaasi waliba kuwa kale oo xasaasi ah Santaag soo dhawow waxaa maanta soo baxday si lama filaana in ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee lagu soo aruriyay garoonka magaalada Muqdisho kuwaasi oo u kala safan qabiilaad bal maxay tahay sababta ku kaliftay in ciidankii Soomaaliyeed maanta qabiil uu isku bedelay isla markaana lagu daabulo furimaha hore ee dagaalka aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta waxaanu tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxaa isa soo tarayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad dana gaar ah wata baraha bulshada iyo waliba geyiga Soomaaliyeedna saameyn weyn ku leh iyagu oo walaac ka muujinahayay kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka taageerada ay u muujisay inay shacabka garab taagan tahay iyo effectiga waliba dhibaatada ka imaan doona ee dadkaasi waxaa socday in beelaha naftirkooda xifaaltan siyaasadeed ay baraha bulshada soo dhigayeen taasi oo beelaha beelba beesha kale ay ku eedeynaysay inay iyagu aysan filayeen ay yihiin oo aysan dagaalami karin oo dhulkooda aysan iska xureyn karin kooxaha argagixisadan ay ka xureyn karin waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysay mas-uuliyiin dowladda federaalka ku eedeynayay in hubkii dowladda federaalku ay lahayd ay u gacangeliyeen beelo gaara oo hadhowta lagu xasuuqi doono beeshaasi beelaha kale ee ay la degaan marka markii eedeymahaasi iyo mas-uuliyiinta iyo dhaliisha dowladda federaalka la isku soo maragtay ururiyo
waxa maanta een ma ka dhacay garoonka aadan cade ee magaalada muqdisho waa wax waxaad la dhigi kara masuuliyiintii een arimihii ay ka digayeen ay qayb ka tahay oo looga digay dawladda federaalka hubka inay u gacan gelisay qabiilo gaar ah oo qabiilada kale to aysan hub haysan dhinaca kale to qabiilada gaar ayaa iyagu guulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayeen iyagu isasiinayay oo gobolka Hiiraan sidaad ogtahay baa dagaaladii lala galay urka argagaxsada ay waliba galgaduud oo kale too gobolka galgaduud een waxaa si gaar ah een isasiiyay guulaha ciidamadaasi ay gaareen oo isku dhafaha umada Soomaaliyeed oo dhan ay u sinaayeen qabiilo gaar ah ayaa iyagu isasiiyay in iyagu ay lahaayeen guulahaasi oo ayagu ay ka dambeeyeen oo qabiiladooda ay gaareen marka waxaad moodaa marka xifaaltankii qabiilada iyo sidoo kale to qabyaaladii sanada ka hor laga soo guuray ciidamadii la dhiseeyay ee la qarameeyay ee laga dhigay maaragtay ciidamo mixia ama ciidamo maaragtay isku dhaf ah oo Soomaali oo dhan ay u sameeyeen laga dhigay ciidamo qaran inay yihiin la tusayay in kacdoonkii shacab iyo masuuliyiintii qeyladii ay dhigahayeen wararkii ay soo dhigayeen dawladda federaalka naftirkeeda ahmiyad siisay qabiilada gaar oo hubka u furtay oo qaaradii hubka u ballaqdo tiraada hubka qaata oo la dagaala kooxaha gacaysada in ay qayb ka noqon doonaan burburka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadii maanta garoonka diyaaradaha buuxiyay waxay ahaayeen oo u badnaayeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayay u badnaayeen waxayna sheegeen in iyagu qabiiladooda deegaanada ay degaan ay ku dhimanayaan oo la dagaalamayaan kooxaha argagixisada balse sidaasi haddii ku socoto hadhowto qabiiladaasi ayaga ayaa iska hor imaanaya oo ciidamada haddii laga jeediyo jihadii ay haysteen shantii sano ee ugu dambeysay ahayd in ciidamo qaran ay yihiin oo geyga Soomaaliyeed ka maanta garbahaari ku dhasho ka Kismaayo ku dhasho iyo midka ku dhasho Garowo midka ku dhasho Muqdisho dhuusa Mareeb ninka ku dhashiyo Baydhabo ninka ku dhasho inay yihiin dad walaala ah dhulkuna iyaga ay leeyihiin iyaguna ay yihiin ciidan qaran ay yihiin oo aysan dhulka Soomaaliyeed oo dhan dhulkii iyagu dadkii iyaga sugahayoon ay yihiin oo shacabkooda ay yihiin in jihadaasi maanta ay ka jeedsadeen ayay u muuqataa haddii dawladdu aysan wasixitaan aysan ku samaynin oo nidaamkan hadda qabiilada qoys qoys loo hubaynayo haddaan laga leexanin sababtoo ah ninka maanta kaaba qabiilka hubka marka la siiyo wuxuu la hadlayaa sargaalkooda wuxuu leeyahay dhuusa Mareeb maxaad ugu dhimanaysaa ma ku dhimatid buu leeyahay shabeellada dhexe ma ku dhimatid Hiiraan maxaad ugu dhimanaysaa ma Kismaayo ku dhimatid oo ka soo baxdid halkaasibaa si ciidanka u wataba ay ka soo baxayaan marka taasina waxaa ku imaanaya ciidamadu in ay niyad jabaan oo hadafkoodii ay lahaayeen laga jeediyo arintii maanta garoonka ka dhacdayna waxay ahayd arin aad looga xumaado oo umada Soomaaliyeed murugo ku beeri karta iyo hamkii ay ka lahaayeen hamigii ay ka lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad moodid inay ay jabin doonto aad iyo aad dawadayaal haddii ayna xasuusiyo tan iyo inta uu bilowday kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya waxaa gabi ahaanba la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuwaasoo isku jiray boolis iyo waliba militariga dalka Soomaaliya si kastaba kacdoonkan gudaha dalka Soomaaliya ka curtay oo markii hore u muuqday mid gabi ahaanba keeni kara in ururada argagixisada lagu itaal ronaado ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid burburinaya ciidankii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta waxaa soo baxday in tan iyo inta wararkan waaweyn ee la xiriira kala jabka ciidamada ay soo baxday ayaa waxaa haddana lisa soo taray wararka la xiriira in gabi ahaanba taliya odawa oo ah taliyaha ciidanka Soomaaliyeed ay haatan kooxo ka tirsan ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya weliba siyaasiyiin ay rabaan inay gabi ahaanba ay ka takhallusaan taliyodawa oo marar badan digniino kala duwan uga imaanaya ururada argagixisada iyo weliba siyaasiyiin sarsare ayaa haatan u muuqda mid ay gabi ahaanba ay rabaan kooxaha qowlaysatada ee siyaasiyiinta iyo weliba damaca calooshada u shaqaystanimada ku shaqeeya ay haatan rabaan inay gabi ahaanba taliyahaasi ay gabi ahaanba ka takhallusaan wararkaasi qaybaha dambe warkeena ayaad ku maqli doontaan marka saaxiibkay santaag waxaan su'aalo ka weydiiyey wararka la xidhiidha in ay jiraan wadamadii carbeed ee ayagu damaca fog iyo weliba sidoo kale siyaasadda guraacan ka qabay kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya in ay haatan ciidamo ka qornayaan gudaha dalka Soomaaliya xilli kacdoon uu ka jiro dalka Soomaaliya santaago wadamadan la sheegay inay ciidamo ka qornayaan gudaha dalka Soomaaliya islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwa Soomaaliyeed ayna qorayaan siyaasiyiin aad ugu dhadhow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya bal maxay ciidamadani qabanayaan ciidamadanse maxay tahay damaca laga leeyahay ee loo qoriyay wadamadan ay u qornayaan
horta sida dugtahayba een wadamada hadda looga shakisan yahay in ay ciidamo qoranayaan waa imaara isku taga imaaraadka carabta iyo waliba saudi arabiya labadaas dal ayaa een lagu eedeenaya in ay ayagu doonayaan in ciidamo ka amar qaata oo dawladani hadda joogta hadii dawlad kale ay soo badasho ay ku jabiyaan ama een maartay ay khalkhal amni kaga abuuraan in ay een ciidamadaasi ay diyaariyaan een mana aha markii ugu horeysay oo ciidamada ay wadamadani qortaan sidaad ogtahayba waxaa jooga ciidamo imaaraadku iyagu ay tababareen oo saadkooda iyo dhaqaalahooda ay bixiyaan ayaa jooga Puntland oo tiradoodu aysan aad u badnayn waxayna soo bilaabeen xilligii dawladdi hore ee maxamed abdullahi farmaajo ka horeeyay ee xilligii xasan sheekh maxamuud dawladdiisi ayay bilaabeen in ciidamo ay tababartaan aan xilligii madaxweyne farmaajo way joojiyay oo waxa uu soo xiray qulqulooyinkii siyaasadeed iyo waliba dawladihii iyagu damaaciga gurracan ka lahaa dalka Soomaaliya ee qayb ka ahaa amni darada iyo waliba kala furfurida iyo qabyaalada iyo qabilada la hubeynayo iyagu qayb ka ahaa kuwaasi oo ay lagu eedeeyay imaaraadka iyo waliba Sacuudigu inay iyagu aysan doonaynin in xasilooni uu ka dhaco dalka Soomaaliya oo iyagu ay amni daradaba ay qayb ka yihiin oo ay beerahayaan waxaa dhinaca kale ta jirta waxaana usaad ogtahayba sirdoonada wadamadaasi hadda aan hore ku soo sheegnay iyo waliba wadamo kale oo deris la Soomaaliyaba waxay iyagu aad ay maaragtay si hoose u furfuri jireen ayna ugu lahaayeen saameyn ugu lahaayeen hay'adaha sirtoonka iyo waliba hay'adaha amniga oo ayagu ay ku sheegi jireen inay saxayaan habdhaqankooda iyo waliba mishaaradooda iyo saadadkooda inay bixinayaan oo toobare dheeri ay siinayaan dawladda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxay ogaatay in hay'adahan hoos ugu jira ama gudaha ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba kuwa sirdoonku in iyagu ay ujeedkoodu yahay inay kala furfuraan oo isku diraan saraakiisha iyo ciidamada isku diraan oo qabiil ahaan ay iskaga horkeenaan oo dhaqaale ay ku siiyaan si ay aysan horay ugu soconin taasi ayayna soo xireen dawladdi hore maxamed abdullahi farmaajo gabi ahaanba ay xireen ayna ujeedkoodu ahaa in ciidamada soomaaliyeed iyo saraakiishooda iyo mas-uuliyiintoodu iyagu ay isku tashadaan oo aan loo dhaxaynin marka arintii ayaad moodaa inay dib u soo cusboonaatay waana arin xaqiiqo ah in ciidamada ay bilaabeen wadamadani ay qoreen ay bilaabeen in ciidamo ay qortaan oo ay ayagu ugu magac darayaan inay ka garab dagaalami doonaan ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyagoo magac kale wata adiyad santaagu isla arintaasi hal su'aal aan ka weydiiyey ma keeni kartaa in saraakiishan la leenayo iyo waliba haldoorka ciidamada ee la dilayo in ay arintaasi daba joogto ma laga yaaba haa dabcan hadii markaasi sargaalka ciidamada ugu sarreeya isagu uusan la shaqeynaynin wadamadan markaasi dhaqaalaha ku bixinahaya danahooda si ay uga helaan dalka Soomaaliya waa la dilayaa mishiino kala duwan ayaa loo dhigayaa waxaa loo soo adeegsanayaa midka adiga kula dhashay ayaa loo adeegsanayaa ama kuwa argagaxsada ayaa loo adeegsanayaa sababtoo sidaad ogtahayba hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga iyagu kuwan inagu argagaxsada aan noqonay ee gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalamaya dhaqaale ayay ku bixinayaan danahooda si ay ugu fashadaan calaqaad bay leeyihiin xiriir ayaa ka dhexeeya ilaan sabab hadda Sacuudi inay qabsadaan ma rabaan waxa ay qabsanayaan ay rabaan waa dalka Soomaaliya waxay leenayaanna waa shacabka Soomaaliyeed marka dhaqaale ayay ku bixinayaan marka si ay u helaan macluumaadka iyo waliba danahooda ay ugu fashadaan waxay u fududeeyeen inay dhigana goobta shakhsigaasi uu ku sugan yahay maadaama ay ku leeyihiin saameyn iyo dhaxgal xoogan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sargaalkana ay ogaan karaan goobta uu ku sugan yahay iyo goobta uu marayo safarada uu qaadayo ay ku sugan yihiin aad iyo aad dawadayaal sidaan ogeynba tan iyo isbuucyadii la soo dhaafayba waxaa dhacayay dilal joogta oo loo geysanayay saraakiisha sarsare ee ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee waliba mas-uuliyiin sarsare waxaa sidoo kale to pexi lagu wadaa qaar ka mid ah ergadii soo doortay xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya baarlamaanka 11aad xalay ilaa yasaaka waxaa la dilay tiro gaadhaysa laba xubnood oo ka mid ah xubnadii ergada u ahayd baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lamana garanayo dableydii hubaysani in ciyaartooda iyo waliba cida ay ka tirsan yihiin walaal ururka argagixisada ay iska fogeeyeen weerarkii saaka ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho si kastaba wadamadan haatan bilaabay inay ciidamo ka qortaan gudaha dalka Soomaaliya waa arin horey uga jirjirtay tan iyo 10kii sano ee la soo dhaafayba walaal 5tii sano ee haatan u dambeysay ay gabi ahaanba nidaamkaasi uu istaagay oo ciidamada Soomaaliyeed xoogga la saarayay isla markaana la qalabeynayay si ay u noqdaan ciidan qaran isla markaana iska dhicin kara cadaw kasta oo dal iyo dibadba gudahaan qodobadaasi ayaa warkeena u dambeeyay intaan kan xiga ku kulmi doonno waxay naga tagay sidaas iyo amaana Allah.